halkani waa dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa qaybta Imaaraadka waa isku soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada waaxda arrimaha bulshada shaqaalaha dawladda iyo qaybaha kale ee bulshada kuwaas oo ka fuliyay ololaha nadaafadda ee uu hore ugu baaqay maayirka caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shaqaalaha dawladda iyo waaxaha iyo ururada rayidka ayaa ka dareen celiyay ololahan maanta ay ku fuliyeen dooxani waa maalin khamiisa waa maalintii loo asteeyey ee maayirkeena caasimadda jubilada Soomaali Cabdikariim Axmed Mooge uu noo asteeyey maalin walba khamiis walba bisha u dambeysa waa maalintii noo asteeyey weyn sidaa darteed waxa weeyaan waxa halka ka socda howlgal aad u weyn kaasi oo ay wadaan waaxda arrimaha bulshada saaka salaadii shantii subaxnimo ayaanu shaqada bilownay ilaa iminkana waanu wadnaa waxa weeyaan waxaana shaqadu socotaa si fiican bay nagu socotaa qashinkii saaka wixii qashinaad dooxa waad aragtaan sidii yahay qashinkii saaka waanu ka nadiifinay ciiddii waad arkaysaan dooxu si isku bedelay waxaasina waa joogteynta weyn haddii hawsha la joogteeyo waxay noqonaysaa meel walba oo la gala nadiif bay noqonaysaa sidoo maarko ballan qaaday ahayd inay caasimadda noqoto caasimad bilicdeedu aad iyo aad u sarreysa waxa weeyaan ayaa dana ahaanaysaa marka wixii la joogteeyo tiina waanu ku daba jirnaa waanu ku soconnaa bismillaahi raxmaani raxiim ugu horreyn ilaahay baa mahadleh inoo suurtageliyey maanta in aynu dooxii magaalada Hargeysa aynu khashiga ka gurno iyadoo shaqaalaha dowladda hoose qaybo ka mid ah iyo ururada arrimaha bulshada ay saaka halkaa ka hawlgaleen waxa kale oo aad iyo aad iyaguna si weyn uga qayb galay waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda maamulka waan ka tirsanayo iyaguna maraya waxa kaloo maraya ururada arrimaha bulshada sida ururka Haldoor dadweyne kale oo muwaadiniina oo iskood isku soo xilqaamay si fiican bay saaka u socotaa shaqadu dee dooxii waad arkaysaano waa kaas oo waa nadiifa shaqaaluhuna alaana way ku hawl jiraan waana camalka la joogteeyo ayaa dee ugu khayr badan camal la qabto camalka la joogteeyo ugu khayr badan maayirka caasimadda Hargeysa sunno ku dayasho wanaagsan ayuu sameeyey dhammaan dadweynuhuna way u heelay inta kale hadhayna waxaan leenahay dee shaqooyin kale ku hawlan maalintiina imaada insha allahu tacaala qarankaagu aad maalin siisaa wax ka fiican ma jirto qof walba muwaadini shaqadu doonaba ha hayo shaqadu doonaba ha ku jiro maalin waa inuu iska soo jaraa maalinta Khamiista halkan aan joognaa waa waa degmada Gacan Libaax xaafadda Imaaraadka dooxa weyn ee Hargeysa bartamihiis aanu taaganay saaka dhammaan shicibiya shaqaalaha wax loo soo baxay oo hoggaaminayaan maamulka dowladda hoose waaxda arrimaha bulshada aad uga dhex muuqato waxaa halkan loo soo baxay in xashiishka la xaadho sidii sunnaha inoo ahayd maalinta Khamiista bisha u dambeysa la xaadi jiray marka fariintaydu waxay u socotaa shacabiga Soomaaliland bay ku socotaa dadweynaha waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliland amba dadweynaha reer Hargeysa waa inay ka qayb qaataan oo xashiishka iska xaadhaan oo xashiishka aanay barkan ee uu noqdo xashiishka waxa weeye maxalinta cudur ku jiro xashiishku ku jiraayo war hal xashiishka la iska xaadho maamulka maanta waxaan ku sugannay dooxa weyn ee Hargeysa qaar ahaan Imaaraadka waxaan u mahadnaqayaa ururka nagala soo qayb galay ee Haldoor waxaan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay shaqaalaha dowladda hoose weliba qolada shaqaalaha fayadhowrka iyo arrimaha bulshada aad baa u mahadsan tihiin shaqo wacan baynu qabannay agaasimihii iyo agaasimo ku-xigeenkii iyo madax qaybeedkii dhammaan iyo madaxii waxbarashada dhammaan waa ku dhannay hawsha halkan waxaan leenahay hala wada shaqeeyo hala wada shaqeeyo dadweynaha xaafadana waxaan leenahay mala shaqeeya taariikhdu tahay 24-ka bisha iyo labaad ee 2022-ga waxaa sidii caadada ahayd aan isugu soo baxnay ololaha nadaafadda ee caasimadda taasoo uu jideeyey markii uu maayir Cabdikariim Axmed Mooge magaalada qabsaday dhammaan shaqaalaweynaha iyo dadweynaha caasimaduba waxay la qabsadeen maalinta in ay qashinka ururiyaan nadaafadda ilaaliyaan qof waliba dareenkiisa alaamkiisa uu kiciyo waxaanu rajaynaynaa in magaaladu ay noqoto magaalo nadiifa inay magaaladu noqoto magaalo bilicsan sida uu maayirku ballan qaaday ayaanu la garab taagannay haddaanu nahay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada dadweynahana waxaan uga mahad celinayaa isu soo baxa isugu soo baxeen inay nala
نالا قبطان هاوشا نظافتا مغالا دا كور لوغو قاضيو اديات بدوينها عاصمة دو مهتسيني ما انتا اولوليه نظافتا عاصمة دا هرقيسا او قابل ايو قد دا فلين توقور ايو مغير كا عاصمة دا عبدكرين موغي مغير روحيين كا حوغي مغير روحيين كا عاصمة دا ايو حوغي فلين تا يد لما شغال وينها عاصمة دا ay ku jiraan ololahaas oo soo bilaabmay waagii uu maayirku qabsaday markaa magaalada waad aragtaano maanta doox isu dhaahan jiray sidana uu yahay isku mid noo isbedeshay goobaha qashinka jiri jiray ee markii uu maayirka caasimada yimi jiri jiray goobii wax yar baa ka sii qayay intii kale intii ugu badnaa waa baabaday dadweynaha waxaan ugu baaqayaa olol kasta oo qashinka gurigooda inay ku haystaan guryahooda una dhiibaan shirkadaha qashinka guriga qashinka haddaad ku hayso waad aanu dhaafin halkaasuu joogaya marka waxaad u dhiibtaa shirkadii loogu talagalay ee loo haysteeyay u dhiib ha ku daadinin dooxyada iyo meelaha oo xanuunku ka imanayo haddaad agtaada dhigta qashinka qashinkii waxa weeye xanuunkiis kamaad fogeyn marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeyso dowladda hoose ololaha ay wadaan oo ay naga caawiyaan gacan kula wax ma qabato haddaad nala shaqeysaan annaguna waxbaanu qaban karaynaa waxaan maanta ku sugannahay dooxa weyne xagga imaaraadka waxaan ahay xubin ka mid ah ururka samafalka haldoor oo ah urur 12 jirsaday oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo sidoo kale waxbarashada waxa weeyaan qofka muwaadinka waxa looga baahan yahay inuu iska wax u qabso wax ku qabto shaqeeyo xashiishkuna waxa weeyaan intuu ku jiro bucurku ku jiraa dadweynaha reer Soomaaliland dhammaan gobollada waxaan u sheegayaa in maayirada lala shaqeeyo gobollada xoog la saaro xashiishka inay iska fogeyno nadaafada laga shaqeeyo waxaan anagu shaqaalaha dawladda hoose ka tirsan gaar ahaan arrimaha bulshada waxaan dee maalin walba xashiishka bulshada u dambeysa waan soo baxnaa shacabkayaga Soomaaliland waxaan ka codsanayaa inay xoogooga nasiiyaan oo nala shaqeeyaan waxna la qabtaan maalintii dooxa la yimid iyo maanta isku mid maaha maayir Cabdikariin Maxamed Mooge iyo maayir ku-xigeenka iyo madaxdayadaba aad baan salaamaynaa Cabdiqaadir Cabdillaahi Cabdi Naciib Tire telefishinka Goobnimo TV Hargeysa.